بسم الله الرحمن الرحيم داود يا دمانتين بكوسو دبادا برامشكا مدشا دانيرا دوتو دولي بحليدان وكلاهات كدعواتان تلفزيون كقرق سوماليد برامشكا يا تدوات كانيتو سعدو وحان كوي قدونا دور كدانيرا دا إهلابور كسوغانتا يو هرمرينتا أفكا وحانا تدوات كاني برامشكا مرتينو قوا وهاتنا استوديا هيلا فريا وان السكرية علي فارح أولو يقانو شانتح شانتح وهالأبور الدائر او تيري سوغان علوس او كلا دوان تدوات كان ايونا مرتين نوغي اي برامش كان مدشا لانيردا او تلفش غرق سوماليات اكن داوتان حليدا نوكري ابان سودو مركو غوه ريسا مركا حيكتا ان داير نواتاو لانيرا غورمي بلو دي بل وحورنتن مرتا حسينو اد بدو محسن تاي برامش كان نو برامش عادو قيمة بدان لون باهن يهورتا دين لانيرد الگودي رجليو وحي اي تيرنيان suugaantii halabuurkii in la isdhaafsado qofka maskaxdiisa waxa ku jira horta loo gaado en hadaan imaado suugaashaad weydiisay aan iyo goormad bilow horta baashi yaraan baan ku bilaabnayo laakiin yaraan aan ku bilaabe wax sax ma tiri jirno dareen uma ka tirinay baashe en erey ahaan uma dhisnayn miisaan ahaan uma dhisnayn ka erga uma tiri jiray laakiin mar dambe aad wax ogaa suugaanta iyadaas dhisaysa moogta waxa hadiba marba hibada hadii kugu jirto wixii doonaa ka qaldanaa iyada dib iska dhisi doonta marka hadii bay iska dhistay adigu waxaan ku jiray markii dambe waan goostay laakiin bilowgii aan isku dayay suugaan markaan isku dayay 14 sano midaysan jiray ina wax curiyo ina isku dayo waa in hadda laga joogo adigu waxay had baan filayaa 2015 meelahaas adeed waa adigu 7 sano 8 sano meelahaas yaa laga joogaa markii ugu horeysay aad suugaan isku dayay ba ina wax curiyo ama ha kala danaataa ma sax sanaatay waa yahay waxa taala wada yar ah oo haddana markii loo fiiriyo waqti muddo la dhigi karo sanado ku soo jiray suugaantan ku soo jiray maxaa kugu dhaliyay markii ugu horeysay oo aad u bilowday yaani in aan gabayga tiriyo niyo horta ni baalkii gabayga marka la tiriyo qofba waxba ka keena wax la yiraahdaa amba baalka ciil baa keena amba hiba keenta amba caashiq baa keena la yiraahdaa ninku hadduu hiba u leeyahay waalidkii ka raacana dee wuu tiriyaa haddii caashiq jiro oo yaani cudurkaas caashiq uu ku dhaca ama jacayl ku dhacana inuu tiriyay u badan tahay een waxa kaloo laga maamaan ciilka baalka la yiraahdo oo qofku hadduu xoogaa yaani murugooyin badan iyo ciil badan ku dhaco wuu tiriyaa qofku gabayga aniga markaa taa xoogaa waxaad moodaa dhanka hibadana kama marni laakiin dhanka ciilka ku yara jirayo hooyan waaya anigu niyo barkaan yaraa marka ereygii ugu horreeyan tiriyay isku dayaba hooyo ku saabsanaa ereygii ugu horreeyan isku dayaba inaan tiriyo marka waxaa la dhihi karnaa abwaan shaantax waxa ku dhaliyay markii ugu horeysay suugaanta inuu ku soo biiro waxay ahayd ciil iyo wallahi niyo ciil la wara karo waxaan xaraaq horta ma garanayn dee laakiin hilow bay ahayd wax aan raadinayay dee marka gabayga ugu horeysay ama suugaantii ugu horeysay aad tirisay waxay ahayd hooyo haa marka waan dhowr hayaa oo dhowr buu waan hayaa laakiin bal mid baynu ka eegnaa horta waayahay waan eegi doonaaye abwaan nin dhalinyarana waa tahay oo dee waqti badan hadda u siyaarsan yahay haddii da-ahaan loo eego hadduu ilaah ku gaarsiiyo marka ba suugaantaada inta badan maxaa adigu ka tirisaa haatan waqtigan iyo muddooyinkii aad soo joogtayba yani qof waxaa jira inta badan suugaantiisa dhinac un kaga hadla haa adigu agwaan kasta wax tiriya meel buu badan yahay nin walbana meel badmado inuu badanka yani u janjeero hadda cabdiqays oo kale haddaad suugaantiisa baadho waad arkaysaa inuu yani ammaanka oo kale cid ku gaarisay isa jir saasoo kale aniga suugaantiisa horta dhanka hooyaday u badanta waxaa ii soo raaca arrimaha bulshada ee hoose dadkan bulshadu xisaabsan hooyada masaakiinta ee halkaa fadhida habeenkii oo dhan caanaha iibinaysa cid ka warqabtay isa jirin gabadha masaakiinta ee qoyska dhalatay ee inta nin lagu qasbay odaya ka weyn ka daaweyn inta lacag la qaatay gabadha sidaa lagu ilaaway yacni arrimaha bulshada bulshadana baabi'i kara bulshaduna isa ku baraarugsanin wax yar loo qaato arrimahaas oo kalena aad baan u yara eegaaniyo labada qodob ayga waweyn marka arrimaha bulshada oo dhan oo isku jira waan gartay waayahay waxyaabaa kale oon soo noqon doonaa laakiin bal marka ugu horeyso nagu bilow gabaygii hooyo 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 ni horta hooyo horta maanta sidaan hadda uu yahay muu ahayn yacni gabay xoogaa jajaban buu markiisa hore ahaa meelaha 16 kiiba markaad xoogaa adugu wax weyn tirinayay laakiin bordi baan dhiganayay hargeysaan joogo qur-aan baan dhiganayay gabayga aan tirinaya muu saxmay wuxuu se u saxmay waxay ahayd kow suugaan yahana labaan joogin suugaanaan dhegeystana maan heli jirin markaa labadaa qodob waxay keeneen waxa aan tirinaya anoo sanad wax tirinaya haddana halkii sanadkii aan joogay inaan waxba isa kay bedel laakiin markaan kolleejkii ka baxay oon suugaantii dhegeystay dadkii suugaanyahanadii dhexgalay wixii way saxmeen niyow maansadan habeen baa
أنا أركيسة شغان تا كل شيء كسب حي مدينة عن قريب تطبق أقوس الرئتي كدبنا مقال كمان ساوى يقو أركيسة ساوى يقان نيو مقال هذا صدق نيم كهوي دائما شوفت سماها وحى وما تجن ماشي مياري كتير ما يكون ماشي رتو مركم قف نور بعد مسقف قف وار أنا كبعد دي سؤال عن تبي مقطع أول سؤال شو مسألة فيه مرك قار دري ما دلعت على كسب حي مقلب جاو كله هذا دن كوج تاني سؤال في سمقت أنت سؤال فيه بوق يو حنسكل حجر لنا يرى هذانا صبحي أيا أرتدي بلا فسحة قميص في هذا قميص معي قميص وين الفسيح كذي مرة سوق يعني حصل ضارني سوق مرة كان حصل ضارنا وادي عرقات السوق ولا بحال مكتة دوم مرة كانوا بدن يو مرة صاحب لي باقي لي دنا واحد سي هبل أي كان كثا كان عبا كثا سنين وخالي واحد صوع هذا يوم كاتي هو يلاك دحدا شيء ما تكده حجر نسا صاير مي هذا كاسو ربح دم حجر نسا صاير مي هل كمان نبهري لا يقدر رفت إلا نظو جري وأنا يرى حقا وأنا سؤال عفسي galabti baan kulay tikii imid inaan wax curiye isku day adigu maansadaan baan curiye laakiin saan ma aheen way jajabnaad baaba bay ahayd dibanta ka saxay ayaan dibka qurxiyay bal hadda inaan agno wixii hooyay ku doonay dadka waan ku wada hayfshay halka joogta waan waayay nimba waa habeenkiisa harqabow lawaan dhowri anoo hooyay kula joogay waxay yiri hadalkaaga iyo kooda ku habsamay kala saarka heemaalka muuqaaga kama garan hablaha suuban ma habeen ayaan seexa balad walaal yar suureyso qof weyn oo nool oo aqli leh oo hadana hooyadii markay hadasho aan gari karin ama muuqidaan hayno wuxuu yiri ka hijrooday wuxuu yiri kaligay harjaday waayo dhulka xar ku heensay hadalkiiba kari waayay nuux nuux xidibin hoose goosuhu is wada hiife carabkuna hujuun biiri dalqoduna hagaag diiday madda macleena hadasho ومكر ويدنا هذا الشيء ده بس كل ضي يعني واحد دون سنة شكته وحين مشي كرتيس كويس طبعا ها وحين يري قبل هذا دل كان هو جاوب كيوي مكا واحد سر تروح جي شكته بس وياش هاي فيديو ورمش هو ياش يتوح جي وحين يري هرا رام بوساس ما برعه جان كيو ما هو ذا ما بور لوبه ما بوه الله هو سكيسة محل قريدة جيدة ما هو بيع مسمار هيبة مع هذا هيدن كيدا معلبور هالكي داغدا مهيران ما بار ديره ما بنادر هوبتيدا ما كسمايا هرف كيدا ما من ديره هيد كيدا ما ميلان كتا جاكتا دي يعني انت ميلا ان سويتي حاجات كتشوكتا عادية ويسوس عطو حيلو يبقامنتا تاني يحيري حدا دي بدا دوفا دي مكاسا ما حاسي واني يوخدي ودي داكو انت ريشو هوي ما يبحل بره هاي برغانو حاجة توقفكو اما حتى هريو عم سكلا كوب بحي داتكو ويا عشرون الموقت ورامي بحلا يسر مرك مركاسا راه دي بدا دوفا دي halkaad joogta garan maayo hadaa dibadda dhawfaaday halkaad joogta garan maayo heesiyo warqada dhowra hudutkiye intii doosha hada igu soo laayin hooyar markaa way gabi jirto aniga xitaa waxa jirta gabayaan isdhaafsano ay ii sheegtay inay tiriday waqti 2019kii waqti aanu kala maqneen ayse markaa waxaan ku yiri ma ogaan horta inay gabayda waqtigaas lakaan uun baan iska yiri heesiyo warqada dhowra hudutkiye intii doosha hada igu soo laayay wuxuu yahay nin 20 habaaya hooyadiina garanaynin allah ayuu maxaa haysta nin 20 haabaaya yani gaari hooyadiina garanaynin allah ayuu maxaysta yani waqtiga 20 ma gaari laakiin waxay soo yeesheen weyn wanaa wuxuu yiri hooyaday allah u deeqsi kama marma hadalkeeda hadir way doondooni jamci hiilka kala raagay wadnayaashi heesay wuxuu yiri hooyay hinkaadeena afka lagu hanuunayo haada aniga ii dooran hooyani ma ku laaban laaban erga Soomaaliga aan hadan ugu jecela wax kale ma ahe hooyan ka wariya dibnoogta ha wuxuu yiri hooyoy markala hooyoy ku doon doonay dadka waan ku wada hayfshay halkaad joogta waan waayay marka gabadhaas intaas uu keeka waayay aan ka dhex galay hooyan ku jirnaa wali sikriyo waxaad ii sheegtay in hooyada laftirkeedu ay tirin jirtay ha ay wax tirin jirtay ama suugaantan ay wax ka tiray marka kulli aad baad u yareeday maxaa hadda ka xasuusataa oo horta waqtiga aan yaraa hooyo in suugaantadii imay soo gaarin xamar markaan ugu yimid 17kii baan ugu xamar bay imid ba 17kii markaan xamar imid oo hooyo u imid oo shaakeysana ayay ii sheegtay suugaan ay 2018 tirida iyo 9kii iyo 10kii iyo intaas oo dhan ayaan aan kala maqnayn marka erayada qaar oo kaan soo waxa kamida hadii dhoof lagu diray dhulka hargeysa dhagax buur ma joogtaa yani waxay maqashin dalka dhanka la qaaday anuu asalkayga ceydan ka soo jeeday ceydana ku dhashay marka suugaantaas waa adiga ku waxa ha waxay leedahay hadii dhoof lagu diray dhulka hargeysa dhagax buur ma joogtaa
قبل ما كان حتى طبيعي تقول كتشوابي مكاسا حسكر يعني أنا كل شيء شو جا إني هيس يسوي قرط مكاسا ما حيدي دق حبر متشوي هرجي سان دح شو جا ما دكتاب قرآن كه ريسا سا كتشري هذا يعني دق حبر متشوي يعني حسكر يعني دور سنة كده بيا دور سنة بعدي مين وش كتابه هاي ما يدمن ما يدمن يا حوا ولا كلا بعنا كلية دور سنة بعدي مركه أنا قبل يدي كود الشباب قبل يبغى أنا دور روح إيه شلو أنا كود الشباب منو عصب مركه لكن هذا واحد مع هذا ده واحد والبو ولا سوام مره موته أدي أدي هذا واحد ولا شباب هذا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ومرك ولي مسكو ترى سانسوجه أنت هذا كود الشباب نيو مر وين على ها مرك وكرت سؤال وكله هذا يا ركتوك إنك تصدق بنين يعني دارين كيو ينامت شو هذا موته إني مرك قار إيريو وأنا قلت ترى والله يا با أم بنين لكن سيدو هرم معه لكن وقت غاس وينو كلام غنين موته يذونا واحد غيابه صبحي كستبيني إيريو تريد أبو نشات حو بل لنا هو يدو أنا أغني أبيه كور ما وحوها دتك سوقي هي هندا أنا هو نيورت أبي وأنا شيء قبيض وحامد تريو لكن أدرك يا تريه أنا أدرك يا طاهر ليلى هذا يا قبيض تريه ونوم أنا يعني سوقي أنتو إنك سوي بيدك تني وارد دوبني وتري أدي أدبو تري أنا كاس أنقرت وياه هل كان كغني من هو وأوصل لابن دونا دبعني دليران واتاه أبوهن سكريو سجنت هذا. أنت هذا اللي أكتره. أنت يعني قوي ما منسو قياساً على درسي. أنت سنة هذا مدة تدرس سنة إياه كوسنتر. والله أرتنيه دراسنا للسكت شفنا ورطة. قفل مكو دالي بيها وحابطين سو واحد بدن تريكر الموتة. عشرة على ربع يتحمل كتير راح يلعب بدن بعدين مقارنة سكو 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 قصنده. هذا نيو إن لبعتنكي. iyo koyo labatanki horta laba siiba labatanki de koyo labatanki ana waxa ugu badan tiri de xafad ciirashan joogi jir waqtigaas karton inuu buuxay horta waxaan maleeyaa 400 in xagga u dhaafay ma saxta waxa ku jirta ee danta guud leeyahay 520 beeda oo in la hadda duub in xitaa qoran bis marka hadaan ila wan tirinaya inuu 400 dhaafay horta waan maleeyaa aad buu badan aad iyo aad sababtu ah hadda gabayga markaan tirinayo waqti badan ayaga ma qaato waxa laga yaabaa maan sadan dhan in 30 daqiiqo ku tiriyo 200 ama 400 beeda marka hadan isbuuc marka qaar wax la yaabaa isbuuc dhan intay u soo dagtay suugaanta baaki waa ruuxaan amal moogti saas inta garbaha kaga soo dagtay ay isbuuc ayaa isbuucna wax la yaabaa inaad wax kala qaban ba wada hamin ala kan loo boqor tirido marmar inta ka guurto aad xirka sanad aad waxba tirin waa kartay marka aad u farabad laakiin ima tirko man iyo man tirko bin horta ما تركوا بين دد منس يعني وحواين هذا لكن ولا أدري إذا حد كذا فين أدري بنت أدري مودنا قاون أنت كنت يا فتني كبنت وهو بقى أدري مركب أول سكريو إن سجنت هذا هذا سيدا أطر هذا بدن أدي قولي دائرة إنت بدن يعني أري ما بوشيد واحد إيش يكتين أتكلم هذا شو يو فريمك لو سيدا وكله دد قاس أما ملك القصة هنا هي marka sidee ku gaarsiisay bulshadii oo yaani hortan iyo marwan duuba en hadda ma soo noqon doobay way jireen waan ku qaran goobjo ka duubo aad u farabadna way jireen laakiin yow dibka jira waxay tahay en dadku dadkii hore ma hadee si walba uu gabeeyay si walba uu xukumdo keento duuba nimanka waxa ka shidan tahay wax yaani aad si ruuxta qofka waalanay soo dhaleedahay minimum qof waalan badhigisanay marka dibka jira waxay tahay bulshadii la daweyn lahaa dawad lugu daweey la ma fahansan uma diyaarsan ha adiga ma ka niyad baa ka qabsan wada kan waxa ma fahmay hagaad ku wada wasleeda hadana dareen baa ku jiidaya moogta iyo xilba ku sida adoo tiriyo mad arkaysa marka qaar badan oo duubay way jiraan hadda mid waxa jirta habeen dhawaa tan tiriyo iyo wada aragtay imka waxa soo batay een ciyaal yar ciyaal weero iyo wax la mid ah oo in sweedii waxa sawir iyo waxa xaqiiqay imadaan la moogta ay eeg mushkilad markay timaado ma hayn mushkilad iska sameeyay sameeyay moogta meel bay ka soo umkan oo ay ka soo beermaysa way balaarnaysa way balaarnaysa markii 10 sano jirta ama 15 sano gaadhay mushkiladaasi ay dalkii inta ku baahday wax keenay taa fayras aad weyn maga waxaan siri bal ina madan yar maxay ka bilowdeen waxaan siri waxa ugu weyn ka bilowdeen waxay tahay waa tusaale kale laba qof bay iskuursan labada qofi markii iskuursanayaan ubadkooda hadda waxba iska weydiin maayaan hadda ilmo dhashaan seen doonay seen yalna ma waxba iska weydiin yani ma jiro qorshe oranaya ilmaan miyaan tababarnaa maxay tolay edabti iyo akhlaaqda iyo tarbiyada seenu ka yeelay ma jiro qorshe oranaya marka cunugu iska dhalinaya marka qorshe nololeed oo badan qorshe nololeed ma jiro cunugu markuu iska dhasho malcamad baa la geynayaa dugsi waa lagu qasbaya ka soo caray iyo eeg qofku wuxuu ku dhashay nolol qofku wuxuu u baahan yahay hami loo dhasay u baahan yahay aabaha markuu rabo maanta inaad waxbarato adoo caloosha ku jira ka fikirayno inaad waxbarato qasab waxaanad waxbarato sababtoo ah hamigiisa ilaahay ma qasaarinayo laakiin hadduuba kugu dhalay ka hor inuu soo ogeyn wuxuu ku dhalay
أنا وكواتي نروح برا تمرك. مرك ما حد كثير سجان. مرك. ويسوس عوني ثا إلمي وحبر كذي بديدة يعني عيال ثا قبال نقول يا ويسوس عوني جوا الأرنية وراهم عنها وحكي لي سويدين ماي فكرة دي سمحكوا شيء الأرن ماي وعنو قال محيو أمسيا الأرن ماي والمحوب بركة على الأرن حتى فن جو برا يعنو قال اسمه ويدي قارب وحلو قصبي وريعة. حقي وصعد على وتصنع كذي تصنع كذي مجرد. ها عنو قال وفي كلامك بقى شن سلام مركو قال وأنا استراد إنه أخلاقه جسات عاتا طبعا سلام مركو قال وإنه مشاكل كوكور راعة لو تنسلم مركو قال وأنا استراد كل بمشاكل درس آخريو المروح وين هكينه صدق سلمو وين اختراع لي ماذا لبكس النجا لبكس محاوقوعن ما بربركي سنتذا بدنا داشري با لبكس بربركاس وحنا ونوقوع عن حلكس الآن قفل سارية متر قفل بحيلك وح كفكرة أنت يرو باني هذا يعني تاسن حيوان كاسمه قفل أنت وباني سما وش قيسانية بريس برادني بس كيف فكر ما بريس رادي محمي حاس كتبور سن صانو قرصا ما كيف فكر قبلنا مركو حراء أما يسبرتان هروكو جورسانية ما كيف فكر يو وقبلنا محيلا لدونتها سنتي أجمع حيكو صوب بيردونتها أول مركا نقطة وحنا وتفير بقى يلا نسمعك تفير تاوصي نقطة دونتها محيط تفير تاوصي كسر كل دونتها واحد نكفي فكر ما يدلق بورنيه مركا ما نسوي حاجة مركا وأنا يلا إذا هذا نصرين وأنا هيبا وبراها وكتبت يعني وكتبت يعني إن المها مركا هرا اللي جدجو والمها مركا هرا وده الله تشيح والمها مركا هرا اللي غفير يوم وحنا نقانا يوم مركا هرا اللي سيجو أمي ولا طورة ولا يلاري وحنا ومكتئب دتك أدون كل حسوف أنا يعني ودت أتبع لقود قلامي. آه ولي دائرة. ولي بوقتك وإمك ووح وقبلنا لقود داره ودائرة. دائرة. مركا دائرة تيل رين لقود داره. أنا وقع يارنا يعني سكر الله لنا. وحيل سكر الله ما هو إن يعني لوف فيريا. وإن قرشنا الله يدلوس. وإن قرشنا الله يدلوس صنعه. دين تي الله براك من قرشنا الله شاف. دين وحول بلا برا. إن قفكي مستحي سلا يلاريو قشابير يقرن كل غير يلاريو. إنه بأبيو ما نمك سولي أبا وحليري. إن وحس وحس عليري كون سولي والقلب عشان قبح. أديت. marka ciyaal weerada waxa ugu wacan leedahay in tobarka nololeed aysan soo arkin ha ha ciyaar bilaa xilkasnimo ku socday ayaa iskuursaday halkaan ka yimaadeen marka hadii la wax barashay lama geeyay wala iska dhaafaya marka suugaanta ka tiri bal ma laba eray dadka xasuusato ama labado beej horta si maxay tolay si cayiman u lama hadlin iyaga oo yaani si cayiman afka ugu leeban gaarin laakiin mid baan suubiyay waxaan siri hadal iyaga imka tiraado war hal qabta hal celi da waxba soo kordhin miisa mugta waxa ku iyaga ka dambeeya iyaga ku xiga yararka ah ilaali marku yararka imka soo socday aan la firjirada iyo hal jirada sanad jirka iyo ku hadda ka bacda dhali doono marka ina yaro nasriin la yiraahdan ku hal qabsada inan tiirad baan waaninaya marka inanta waanadu kuma socotay qof weyn bay ku socotaa laakiin mararka qaar ayaa waxa fiican inaad wada kala marto yani waxaan ka midtaa baraaqada qof yar marka qaar waanaysa waxaan u jeedaa qof weyn marka aad waxaad ku waanaysa wax yar qof weyn laga rabi inuu sameeyo قف كوين هذا كذا مقطع. إيه. مثلا قف وين أوانين ما قف ير أضابط. مر وبلاغة ذوي بطن إسا. مركز يعني سيد قاب كي وحلو رنش رقاب كده مكاد تبتر هذا. هذا كبلاغة يسوي بطن إسا. هذا هل قف لها الله مركز تقدر تكون قف لها ليس. قف كسر حليه بنو شو إنه هذا كسر فعل بريست. مركز تاسع كينيز. سيد أول جنات. مركز هرتا حقا عاد بيورا دير طاي لكن واحد نقصه قاين أنت مهم كان. وحيري مركز جاب جداي ما نسى كده هي كدي بده هالحي سيدا نصرين ده قلوليو كون كلو كدارنا دبنا هيك فريء ميان دي ذكر يا جبيدة دروسته نصرين ده قلولات نصرين وجبريل وشرته وافر كله يعني جبيدة قارة موتها خيالية وقفل الوحى القفصين وقف كله صحيح نصرين وحلي رجال نصرين يونس أحمد يونس أحمد وانو ولا الخيا وافرت هذا شيء وصاحبنا عن هاي نوح بظننا عنه وذا قبلناه إن إنتي سير هذا مكواه القفصين ilaan tahay wayna yaro fariidada waxa ilmaha yar ilmuhu kala duwan moqta ilmana waa ilma yaro firfircoon oo hadalka iyo waxad ku tiraa horugu u fahmaya ha helo ilmana waa ilma yaro hurda ilaan taas wayna yaro firfircoon ama ku hal qabsan waxa isri walba ilaan tahay yar nolosheedo dhan intay wax baranayso iyo haday weynaato iyo haday nin guursato iyo haday yurub aado iyo haday shaqeysato inta nolosheeda ka hadal wax tilmaam ha wax ka tilmaam marka waxa ma taa ka salaa barnaamijna ayadu ku gaban gabeenaba ma sidaas oo qura sawto wax walba oo nolosha ku saabsan ay soo koobisa wayahay ma sidaas waan ku gabagabeyn doonaa waa u soo noqon waan ku gabagabeynayna u soo noqonayna laakiin waxa jirta in dhalinyarada Soomaaliyeed oo hadda sida asaagaaga oo kale taa inta badan aysan u soo jeedin waxay ahayd wadada toosan ama yani wax qafsiga iyo horumarka iyo qafsiga iyo horumarka inay ay ku fogaayeen in dalkan iyagu leeyihiin inay horumar laga rabo in waxay u badan in mas'uuliyad ba ay saarneen oo qarkood ay maxay ahayd ku mashquulsan yihiin waxyaabaha yacni madadaala ah oo marka xilliga aan loo baahneen
qarkood shaqal aan inta sheegtay xafada iska fadhiya oo inkastoo ay jiraan kuwa aad u fiican oo sidaas adigoo kala marka dhalinyaradaas oo kale maxay tahay doorka ay aad ku leedihiin dhalinyaradina inaad maxay u sheegtaan wadada sax niyo horta walaal marba isir weydiyo yani waxa arkay nin weyn oo hadda wax arkaysa yani nigi siro gaaban ta qaatay laamiga iska dhex wareegaya oo hooyadii aabi wax laga yaabaa inaan hal habeen tagin laakiin ciyaaraha wuxuu ku bixiyaa habeen laakiin afar saac uu ku bixiyaa qayb uu daawanayo iyo mar uu ku doodayo iyo mar uu ka dooday intaas wuxuu ku bixiyaa wax shan lix saac ka badan hooyadii aabi wax laga yaabaa intuu tagin inuu hal mar ku oran inta lugaha u riixriix hooyo seeta laakiin waalidkeena oo timaado ku tiraa intaan rabaa keliya maaha ilaan intuu tagto waxaa rabaa aad dareensiiso inuu ku dhalay kadibna aad weynaatay kadibna aad ku soo laabatay kadibna aad ugu soo laabatay yani kolba amaalka intaad haydo markaadan shaqaynayn walaad waalidka lugaha u riixriixdaa agtimaadaa biyaha u keentaa masalaha u soo dhigtaa la sheekaysataa wuxuu dareemayaa marka waalidku wax weyn uma baahna dee wuxuu dareemayaa yani inuu ku dhalay inuu wax weyn aad utuu dareemaya laakiin marka lugaha ka soo gasho wadbaxdo soo gasho wadbaxdo soo gasho dee maxaad ku soo kordhida marka dhib weyn baa marka waxaa jirta maansaadan gudan karin ba wuxuu weyn baa maansa waxaa jirta qilaawo la yidhaahdo oo hadda aan wadaba qilaawada horta waa yani dadku shaw qilaawada waxay u yaqaanaan in qofku inta mawlac yar isku xiro ta wartaa qilaawada ka gudubay way ka madax banaanta qilaawo waxaa jirta cilmina su ay sheegaan wax qofka faa'iido u leh yani qofku intuu meel tago inuu naftiisa la hadlo oo aad tiraahdo war maxaan qabtaa horta yaana waxaan qabtaa maxay yihiin been isuma sheegi kartid moogta imika hadduu qof inta ku imaado kuyihaa maxaad qabataa been baad u sheegaysaa marka qaar war lacag leh baana wax iska oranaysa jeebadaha ii buuxo anaga ilaahay baa naftaada markaad la hadasho hal beena ma sheegi kartid wax walba masaa isugu sheegaysaa waxaad oranaysaa saaqid baan ahay halkan baan ka dhacaa waxba ma qabto shaydaan baan ahay wax walba isu sheegaysaa moogta marka xalkii horead ka helaysaa marka waxaan odhan dhibka wuxuu ka yimid wax isla hadal la-aan qofku isla hadli maayo yacani isla hadalnimadii waalida ahayd maaha qofku inuu isxisaabin ayaan meesha jirin qofku hadduu isxisaabiyan isxilkas buu noqonaya hadduu qofku isxisaabiyo wuxuu ogaanaya waalidka dhan wax uga baahan yihiin wuxuu ogaanaya dalkiisa inuu wax uga baahan yahay wuxuu ogaanaya inuu awlaad dhalli doono awlaaddaasina ay u baahan yihin wada ay maraan wuxuu ogaa doona inay mas-uuliyad soo furi doonto xaas iyo wax walba iyo dad iyo tol wax walba loo baahan doono kadibna qofku wadaa saxda u kuriya laakiin waxaa ka hor imaanaya ma taqaanaa ciyaaro la daawado heese la dhegaysto maalayacni iyo isbuuqraacis wax la yhaha istaadraacis iyo kun qof iska dhex raacaya markaas caa udhan la qosaya markaas caa udhan la ciyaaraya waxaasi xaqiiqday ku iloosinayaan markaas waxaa kasa saddex sano lix sano adoo garoon ka soo baxay kunala haa iyadoo adoo garoon ka soo baxay guriga garoon u dhexeeya war guriga garoon muxuu kugu soo kordhinaya nin weyn baa tee maya malihi yani yaan haa yaan la ciyaarin malihin yani yaan la ciyaarin malihin laakiin waqti xadidan samayso ad ku ciyaarto ood adugu aad ku baashaasho laakiin nolosha dhan wixii lagu amuumay ha ilaawin marka qilaawo kale haddii aynu ka gaarno waxbayn ka tataaba lahayn waa usoo noqonaynaa laftirkiisa qilaabe laakiin awaanow halabuure daayarna waa tahay gabayada aa sameyso iyo sugaantaada dabcan dad soomaaliyeed kula hadashaa markaad dhalinyarada la hadlayso dhalinyaradeenu inta badan hadda af soomaaliga kiis adag ama kan sugaanta af soomaaliga sugaanta daan dhahno waa ku adagaya ma fahmaan caqabad ma kala kulanta in waxaad bulshada kale kula hadlaysa mararka qaar ay iyagu dhib ku tahay inay fahmaan hadda gabaya ma tiranaya dad asxaab aan naho waxaa laga yaabaa inay jiraan gabayadadaas asxaabta inaan wax tiyo dhan way ogyihin horta laakiin rag baan caawa haddaan ama maanta haddaan intaasoo gabay tiriyo aysan ku socon waxna ka fahminba inaan gabiyo iyo inaan heesayo iyo inaan la hadlayo xataan kala fahmin nina waxaa laga yaabaa erega markaan sheegin hore ka fahmo marka niyo horta dadku way kala duwan yihin dadna waa dad gobol ka soo galay oo gobolka yaqaana oo yani miyi soo maray dadkaas way iska wanaagsayin dhibku wuxuu ka jiraa ninka soddon sano xamar ku noolaa ama labaatan sano xamar ku noolaa saad gabay uga dhaadhicinaysaa miday noqonaysaa marka inaad tiraahdo afku yaqaanaa ku gabayo oo suuqa dee iyo basal iyo nanac inaad ka gabayda dee iyo inaad wixii qasto haddaad taa tiraahdana af soomaaliga saxdaa meesha ka baxay lama dhihi kara marka waa inuu marka hadduu isagu xilkas yahana afka inta barta u raadiyo ergay macnihiisa inuu fahmo taasina way adag tahaniyo marka carqabad badan wey wallahi carqabada ugu weyn ee jirta waxa weyaan war waxa la dirin dadku fahmi maayaan caqabad kalaa jirto iyana dhalinyaradu xataa af suuqii oo soomaaliga ahaa inta ay ka tageen mararka qaar waxaad arkay in afaf oo luqado kalaa in dalal shisheeye wa luqado ama af ay leeyihiin oo kale ay u arkaan aqoonta miya hadda dadku waxay u haystaan ba aqoonta yani af qalaadinayd nin brofesora maxaaba dhalinyarada kaga yaabaysaa nin dhan oo brofesor lagu sheegaya lasoo taagaya dad soomaaliyed bro inuu la hadlo qubad buu jeedinaya waxaa laga yaabaa hal erayo soomaali inuu soo qaadan ama isku dhex jaab dadka hadlaysa waa soomaali maad ingiriiskii meelaa aada dad hadlaysa qubadwaxa ugu badan ee dadku hadda marka dhib weyne taasi waa dhib inu wada haysa dhalinyarada caqabadaas oo kale sidee loogu gudbi karaa aragtidaada
نيو وحول عرقبض البين هيسته أو مد سياسة هاد أو مد أقعاد أو مد والبهاد قروي كسب لعوته إن لقى بدله كل فينا قروي كسب لعوته هدي هو يد يقروي هو يد يعبه قروي كجوا أي كده ده أنا ماشي دونك أما حمرة شو أمريكا شون المهود إني أفسو مالك الصح أبرام وحين نوصل بحية ثمان سنين تاني جروح أصوب بحية كل ولا أفريقيا قان لكن ماشي وحكم قان وحيل كسرني مرة له حيل كسرني ما ماشي كم قان هذا من اللي يعني هو حلقة قطه ذلك هو حلقة قصدي من اللي هدي هو يول بيا أول بوكود ده إنه عنق سكول هذا وريا كت كنوا الحقينا حمرة سين قلها وحل الجراب اللي وينها قش الجراب اللي وينها أي كسرني قال لا نقولنا هيدا dibka jira wax dama taqaana dadku waxay u socdaan qaab yani dugaagnimo mana fahansan inuu dugaagnimo qof ku socdo kaliya qofku wuxuu raaxdeeyna wax cuno yeen wax cabo inuu wax cabo inuu wax cuno cunana nolosha kuma saleysnaade waa tii xayawaan waa tii xayawaanka tii kala rabaa ka sareeyda xayawaan naadiq soonaga naadiqna lama yiraahdo naadiqnimada yar tahay marti ma damar oo fikirkii waxyaali kala dhana ay ka ratimayeen fikirki dhamaaya meesha ka baxay marka hadda ku tiraahdo fikirkaaga meesha ka baxay wax qabsanaysan dagaal baa dhacayda dagaal baa dhacay waje aban gabagabadii barnaamijkan ku sii socnaa waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeyno gabagii ka Nasreen inaan ku soo gabagabeyno rabaa marka bal Nasreen ee bal soo gabagabey Nasreen wuxuu yiri Nasreen day qalulay Nasreen day qalulay dunti Yunis baa tahay dabciga hooyadaaba tusha kaaga qorano ina macalin Daawud darajadeedii baa tahay wuxuu yiri adoo dayax tagi kara daris yaanu kula noqon qof hankiisu dilan yahay hamigiisu daacsiyo dambi wax dhaafin hadalba waxaan kaga bilaabay yacni anada wax qabsan kara qof yacni u nool inuu wax cuno waxba la saaxiib sida ka waa laga tagaa wuxuu yiri asrin deeqa luulay dugsiga quraanka iyo damalkii wax markaa way soo kacaysaa moogta lix jirkeedan rabeen imi ka hadlo lix jirkeedan marana ila gabagabada ku garsiido ayuu duqoodi wuxuu yiri asrin deeqa luulay dugsiga quraanka iyo damalkii wax barashada daacnimo ku aado duruusta lagu dhigi dusha laga ma xashay duxda fahan ma hayta yani asha ka sinnud lagu dhigayso si su'aal kugu soo baxaan qofka hadduu iska fadhiyoon waxa uu soo bixinayaan laakiin qofka hadduu asha ka sifaa u dhigayso su'aalaha uu soo baxaya su'aalaha markii uu soo baxaa ma ka fiiri wuxuu yiri casharada lagu diro wariga hadaayeen hadagaalin barasare adigu dantaadiyo dayrkaaga dhisaya Nasreen day qalulay aqoon dalab hadda tahay u adkaysa daawaha dabka iyo birqabatada subaxii dagsiga baro aan hadda wax barasho bilaabayso wax baash ciyaal uu bartay xul cabaal uu bartaa haa wuxuu yiri subaxii dagsiga baro habeenkiina daalaco buugta daabacan haduu saaray miisku haku dayn halkeede akhri dahabku ku yaal dibka inay haysta wax qof waa jaamici baa lagu leeyahay waa soo buugta soo qaaday miiska musaara miiska muunka soo qaada waxay jaamicnimadiiba meel ka gashay moqta waxa leedahay yani waxa akhri horta buuga waxa ku qoran inta yar jaamacada lagu soo dhigi doono waa inay yaroo imka fartiya laakiin waxa ku soo socda uu sheegaya inta yar wax lagu soo dhigi doono iskuulka iyo inta yar macal lagu dhigi doonaa aqoon horta inta yar balaaqta akhri kadibna maxaa xiga wuxuu yiri akhri dahab ku yaal intu macalin daahiyo kaaga qaaday diirki haw maray magtabadadan raadi duruucda ka maqan ma hadu macalinku deema wax yar ku akhriina salaado aqoontii intaana ku aqta war macalinku fuul ku sii ee magtabada gal waya abwa masuuga bagweynina aad iyo aad u mahadsanta abwaan sakariya cali faarax shantax waxa uu aha abwaan sakariya cali faarax oo todobaadkan marti noogu ah barnaamijka madasha leeyda oo todobaad waliba xiliidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed abwaan markala ayaad ku mahadcelinayna aad iyo aad waxaan maleynayaa intaan nagu ma filna programka ayaan maxayad barnaamijyo kale iyo aan ku kulmi doonaa oo inta ka balaaran marka la aad u maasan tahay waaga daawadayaal dhamaan tiimba gudaha barnaamijkeena madasha dhalinyarada halkaas ayuu nooga keyay todobaadkan waxa barnaamijka uga mahadcelinaynaa farsamaynadii kamermaanidii ka shaqeynayay intii wadada ku jiray waxana idin tabinayaa aniga Xuseen Xaji Xasan intaanu barnaamijkan la aynu ku kulmi doono sida iyo nabadgelyo.